Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalaha sharafta badan farxad iyo caafimaad qabaan idin rajaynaya. Muqaalkan waxaan ku soo qaadanaynaa haweenay talaabixin inooga baahan oo aroosada. Waxay tiri nin baanu isqabnaa muddo laba wiiga, ninkaanu isqabno fikradayda wuu jebin waayey, ma jiraa qaab kale oo markaa ka fududaynaya ama aan kaga caawin karo inay bikradu ay jabto. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, haweenaydan haddaynu ku soo dhowaano, ninku bikra jabinta waqtiyo kala duwan bay ku qaadan kartaa. Ragga awooddiisa iyo haweenayda da'deeda iyo jidhkeeda iyo ninka awooddiisa intaba way ku xidhnaan kartaa. Wax dhibaataa ma laha. Haweenka qaar baan 20 habeen arooska aan la bikra jabin, qaar baan 15 maalmood aan la bikra jabin. Waa wax iska caadiya. Wax dhibaataa oo weyn oo jirtaa ma jirto. Dhinaca kale way dhici kartaa haween iyagana waqti aad u kooban lagu bikra jabiyo oo xataa ka yar waxaan gaadhaynba minito ama dhowr minit. Markaas seenu hor u tilmaamnay bikradu noocyo kala duwan bay leedahay, dabcan qaabab kala duwana iyo wado kala duwana way u jabi kartaa oo way u furmi kartaa ama xuubkaasi waa u dabci karaa. Horeynu arintan uga hadalnay. Haddaba haddaynu haweenayda ku soo dhowaano jawaabteeda, qaab kale oo aniga aan uga fududayn karo ninkayga oo bikrada uu ku jabin karaa ma jirtaa, waa maya jawaabtu. Qaab kale oo adigu aad isticmaali karto oo adigu markaa samayn kartaa ma jirto. Bikradu waqti bay iska qaadanaysaa, iyada ayaa jabaysa, wax dhibaataana ma laha, waanay soconaysaa hawshu. Uurka haddii lahay keenayana wuu imanayaa. Wax walwalahoo arrintaa ku jiraa ma jirto. Laakiin waxyaabaha inta badan samayn kara waxaa ka mid a inay bikradu markaas ay jabto, inaad waqtiga aad wada joogtaan, aad waqti idinku filan aad wada qaadataan. Haddii aad ka fursan weydo ama markaas aad ka fursan weydaan dhakhtarka gynecologistiska ee dumarka, ayaad la xidhiidhi doontaa oo markaas aad u tagi doontaa se. Laakiin arrintaasi arrin walwal badan leh maaha, arrin meel kale inaad qabataa doonaysana maaha. Waqti kooban bay qaadanaysaa, waana iska hawshaasi meesha way ka baxaysaa ee waqti isi siiya. Noloshiina si macaan u qaata, farxaddiina wada jir u qaata, isla markaana degdegaa faraha badan iyo degdegaas inaad iska yaraysaan ayaan kugula talin lahaa. Intaas ayaan ku soo ururayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.